madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdigu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa meertada 74-aad ee shirka golaha loo dhan yahay qaramada midoobay, shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayaysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socdo sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir ducadeed la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qaybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayna inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalka nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xalimi Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay kusugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha allahu kulamada madaxweynaha geli doona iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalkaan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha allahu mar walba siday u dhacaan haddii eebeedmo ama hasantiin. Bashiir Taajir, SNTV, xarunta qaramada midoobay, New York.